dhalinyarada waxay u taageeri jireen maadaama ay tamaarad iskoodi wa maasan tihiin wa maalin weyn oo qaliye waxa roobkii ku darno bariyaha hawkii waxa socday ololo oo lagu dhisaayo garoonka waxa loo dhisaayaa ma aha dadka waaweyn waxa loo dhisaa dhalinyarada bilicda magaalada waa anfacaysaa dhalinyarada waa anfacaysaa ka badan ahaan inay ku ciyaaraan garoonka waxa marka kaalinta ku aadan dhalinyarada ay ka qaataan isxilqaan lagu dhisaa nin walba doono waxba burjeedkii keena bakii shaqeyda uu kaadiyo keena inuu dhismaa garoonka waxaan rabaa in 13-kaas ilaahay dabadii firdowsa ka waraabiyo sidoo kale wadanka ta uu ka dhawaajiyey ordogan waa nin muslim gaaray qoryo hoos waxaad noqon doonaa madaxweynaha waa nin muslim sidoo kale waxaan rabaa in aan bogaadiyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka galbada ay ku dhawaaqday isxilqaanka ahay waxay adeeshi kiilisiya waxaa laga hadlaaya waxa waaye bilix soo celinta iyo isdhexgalka bulshada qaabka ay u hirgeli lahaayeen sida ugu fudud waaye waxaan u hambalaynaa guud ahaan ummadda soomaaliyeed gaar ahaan dhalinyarada soomaaliyeed waxaan leeyahay maalintan qiimaha badan leh hambalya idiin leeyahay dhalinyarada soomaaliyeed maanta heerka aan taaganahay waxaa soo gaarsiiyey saddex iyo toban dhalinyaro ah ee ka shaqeeyey inay dalkooda gumaysiga u diidaan annaga maanta dad aada u tiro badanaa nahay waxaan rabnaa inaan ka shaqeyno dalkeenna iyo dadkeennaba inaan u shaqeyno qof kastoo dhalinyaro ee wuxuu leeyahay awooddiisana inuu dalkiisa ugu faa'iideeyo iyo dadkiisa waxaan rabaa anigoo ka faa'iideysanahay maanta munaasabadan qiimaha badan leh ee maalinta dhalinyarada soomaaliyeed eh maalintan waa maalin aada u qiimo badan waxaan rabaa dhalinyarada ka joogta dowladda hirshabeelle gaar ahaan gobolka shabeellaha dhexe waxaad ka warqabtaan in baryahan ay socdeen dhismaha garoonka caasimada dowladda hirshabeelle waxaan rabnaa isxilqaanka waxaa lagu dhisay waxyaaba aada u fara badan xilligii dalka nabadda uu ahay maantana nabad waaye waxaan rabnaa isxilqaan inaan ku dhisna garoonkeenna qof kasta wuxuu awoodo hal bulukeeti iyo wax kastoo qofka uu awoodo inuu garoonkaas uga qayb qaato gudoomiyaha ururka dhalinyaradana runaantii aada ayay ugu dadaalaysaa dadaalkeeduna waa garab taaganahay mar kasta inay maaragtay xaalad kasto iyo wax kastoo ay jeceshay inay gaaraan dhalinyarta ay wanaag u gaaraan dhalinyarta gobolka shabeellaha dhexe ayaduna hadduu ilaah yidhahdo waa ku garab taaganahay dhammaanna hadduu ilaah yidhahdo garabkiinaan laakiin dhalinyaro sida lagu socdo ma ahayn sida dhalinyaradii laga sugayay maa ma ahayn sidii maarata ummadda soomaaliyeed maslaxad weyn ma ahayn si annaga dhan noo eh wanaag noo eh maahan waa ognahay inaan maaragtay wax uun iskuday la sameeyo adduunyada iskudayga ayaa wax walba ka wanaagsan haddaa ilaahay tala saarano waxaana aan isku dayno ilaahay wuu noo fududayaa aad iyo aad aad u mahadsantihiin bishaaro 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 shirkadda isgaarsiinta somtel oo soo kordhisay adeega kaafiya blas kaasoo aad ka heli kartid nus dolar ilaa iyo konton dolar haddaba macaamiil ku shuba nus dolar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 7 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed ku shuba 1 dolar oo hel 3 GB oo ay la socoto 104 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed sidoo kale macaamiil ku shuba 2 dolar oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed ku shuba 5 dolar oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dolar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shuba 20 dolar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamiil ku shubo 10 dolar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adeega kaafiya blas waxaad ugu shuban kartaa idahab xidig 1.4 gees airtime xidig 2400 reseller xidig 3400 gees shirkadda isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna laysku halayn karo